afar qodob oo aasaasi ah oo kamera lagu xusho. Marka dhankasta laga yimaado shayga aasaasiga ugu muhiimsan samaynta muuqaalada, dabcan waa kamerada. Nasiib darro ama nasiib wanaag, xilligan iminka lagu jiro waxaa jira boqolaal nooc oo kaamirooyin ah, haddii aanay ku mayaal gaarin. Waxaa laga yaabaa in marka aad kaamera kor ka eegto ay kuu muuqdaan tiro badhamo ah godad iyo muraayado, ay kula noqoto mashiin fajicisa ah oo ay adag tahay inaad horey u isticmaasho, ama aad hoos iska tiraa wallee waqti badan ayay kugu qaadan doontaa inaad si fudud u adeegsato. Taasoo jiri karta, haddana kaamirooyinku maaha kuwa loogu talagalay inay dadka daaliyaan. Beddelkeedase, shirkadaha sameeya waxa ay si weyn ugu dadaalaan inay noqoto mid si fudud ay dadku u adeegsan karaan, inkastoo ay kala duwan yihiin qaabka loo sameeyey. Laakiin inta badan kaamirooyinka shaqada loogu talagalay badhamadoodu waa is-shaabahaan. Waxaa laga yaabaa inaanay isku dhinac ku wada oolin ama qaab dhismeedkoodu uu kala duwan yahay, laakiin waxay shirkadaha kaamirooyinka soo saara ku dadaalaan inay isaga daydaan oo ay isku ekaysiiyaan. Noocay doontaha ahaatee, waxaa la yimaada buug kuu sharaxaya sida aad u isticmaalayso. Wixii intaa dheerna waxaad kala xiriiri kartaa shirkadda samaysa iyo qof aad isleedahay waxbuu ku dheer yahay. Haddaba, marka aad doonayso kaamiro in aad muuqaal ku duubto, waa inaad ugu yaraan kala doorataa afar arrin: hannaanka muuqaalka SD ama HD, cabirka muuqaalka 4:3 ama 6:9, tayada 480 ilaa 720 ama 1080, iyo nooca kaamirada aad isticmaalayso. Tubta aad raacdo ayaa go'aamin doonta kaamirada aad isticmaali doonto inay tahay mid sare oo qiimo badan joogta, mid dhexe oo tayo leh, ama mid hooseysa oo iyana howl lagu qaban karo. Si kastaba ha ahaatee, haddii aad maanka ku hayso in muuqaaladaada laga sii dayn doono telefishin, waxaad ku khasban tahay inaad ugu yaraan hesho muuqaalo tayadoodu sarreyso si ay u sahlanaato in siyaabo kala duwan loo qaabeeyo. Waxaa hubaala inay jiraan kaamirooyin qaban kara muuqaalo telefishin laga sii dayn karo oo isla markaana qiimahoodu u macquul yahay. Waxaa sidoo kale hubaala inay tiro beel yihiin oo ay mararka qaar adag tahay inaad kaamiro xulato. Haddaba, aan ku tilmaamo afar qodob oo ay tahay inaad kaamiro ku xulato marka dambe aad doonayso inaad mid soo iibsato. Qodobka koowaad waa in kaamiradu ahaato mid duubi karta HD 1080 ama muuqaalo leh tayo dhammaystiran. Inta badan kaamirooyinka iminka jira iyo weliba taleefanada gacanta qaarkood ayaa awood u leh maanta inay duubaan muuqaal 1080 ah. Qodobka labaad, in kaamiradu awood u leedahay inay wax ku duubi karto kaararka yaryar memory card-ka loo yaqaan. Inta badan kombiyuutarada lagu jarjaro muuqaalada waxay awood u leeyihiin inay si sahlan u guddoomaan muuqaalada kaararkan ku kaydsan. Qodobka saddexaad waa in kaamirada aad isticmaalaysa ay leedahay hog si toos ah makarafoon loogu mudi karo. Waxaa suuq yaalla kaamirooyin labada qodob ee kore leh, laakiin aanan awood u lahayn inay cod si toos ah makarafoon ugu duubaan, taas oo qofka sita ku kallifaysa inuu raadsado hab uu codka meel kale ugu duubi karo, dabadeedna uu codka iyo muuqaalka si kala gooni ah u kala kaydiyo si uu mar dambe isugu keeno. Arrintaa oo shaqada kugu kordhin karta, mararka qaarna aanan si hufan u hirgelin, iyo inaad isticmaasho ood isku hallayso makarafoon loogu talagalay inuu codka guud qabto oo kaamirada xaggeeda kore ku yaal, taas oo ay aad u adag tahay in laga dhaliyo cod nadiifa oo dhagaha dadka ku daawanayahay u dabacsan. Qodobka afraad ee kaamira lagu doorto waa in bikaacadeeda ama lensigeeda la bedbedeli karo. Marka aad muuqaalo duubayso, waxaad u baahan doontaa inaad siyaabo kala duwan iyo cabirro kala duwan muuqaalada u qabato. Cabirada kala duwanna waxa aad si hufan u haleeli kartaa marka aad isticmaalaysa bikaaca loogu talagalay. Inkastoo khibradda qofku uu leeyahay inuu muuqaalo qabto ay u suuragelin karto inuu isticmaalo hal bikaaco, haddana markasta oo aad awoodi karto inaad 2 ilaa 3 jeer bikaacada bedbedelan karto si aad muuqaal gaar ah u qabato, waxaa kuu fududaan doonta inaad qabato muuqaalo xirfadaysan oo si fudud loo qaabeyn karo. Tusaale ahaan, waxaa jira bikaacooyin loogu talagalay inay qabtaan muuqaalada aadka u dhow sida qoraalada. Waxaa kaloo jira bikaacooyin loogu talagalay inay qabtaan muuqaalada aadka u fog iyo kuwo loogu talagalay inay aag ballaaran qabtaan. Marka mashruucu ballaaran yahay oo unugyada ku jira ay kala duwan yihiin, waxaa lama huraan ah in aad hesho bikaacooyin kala cabir iyo ujeedooyin duwan.